kulanka caawa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool UK ee isugu timid halkan waxay taageero iyo bogaadin iyo soo dhaweyn u sameynayaan madaxweynaha maamul goboleedka musharaxa madaxweynenimo ee maamulka gobolka Hiiraan Xamza Xaadow. Waxaan jeclaalahaa inaan halkan munaasibaddan aan ku soo dhaweeyo ex ra-iisul wasaare ku-xigeen Maxamuud Ibraahim. Gaar ahaan waxaan si gaara munaasibaddan jeclaalahaa inaan caawo sharafno inuu nagala soo qayb galo musharaxa maamul goboleedka ee Hiiraan mudane Xamza Aadan Xaadow oo noogu yimid carigeenni si uu noola qaybsado farxadda noola qaybsado. Sidaad la socotiin, waqtigan xaadirka ah magaalada Baladweyne waxaa ka socda shirar ay leeyihiin dadka degan reer Hiiraan, siyaasiyiintoodii, aqoonyahankoodii, iyo saraakiishoodii iyo dad kaloo kala duwan oo reer Hiiraan ah ayaa waqtigan xaadirka fadhiya. Waxaana ka go'an inay sameystaan maamul ama ay sameeyaan maamul la ogol yahay oo ah gobolka Hiiraan oo loo qaybiyey laba gobol. Waa la socotiin gobolka Hiiraan wuxuu ahaa ka mid ahaa 8 gobol ee Soomaaliya, kadibna waa tii laga dhigay 18 gobol. Xamza Saacadan ayada ah wuxuu raalli ku yahay oo rabaa inuu soo sharaxo waxa ay raalli ka yihiin reer Hiiraan. Reer Hiiraan haddii ku heshiiyaan inay ku darsoomaan shabeelada dhexe, haddii ku darsoomaan insha Allah asana waa musharax, saas uu soo taagan yahay. Haddii ay ku guuleystaan gobolkooda in laba looga dhigane, Xamza waa musharax. Taas musharaxana aad iyo aad ayaan u soo dhaweyneynaa Soomaalida, laakiin waa inaysan noqonin nidaamka federaalka nooca ay hadda u wadaan. Nidaamka federaalka waa inuu noqdaa nidaam bees u ah regional autonomy, ma ahan yacni union dad yacni dowlad isku darsan yaysan noqonin ama imaarado yaysan noqonin, ha noqdo yacni mid ah regional autonomy oo bees u ah. Runtii aad iyo aad ayaan u soo dhaweyneynaa Hiiraan musharaxooda iyo Hiiraan in uu noqdo laba gobol, aad iyo aad ayaan u soo dhaweyneynaa, waana taageersannahay. Xaadow haddii leedahay Xamse Xaadow hadduu ku guuleysto, insha Allah waxaan u rajaynaynaa inuu ku guuleysto inuu maamulkaas hoggaan ka noqdo oo hogaamiye ka noqdo. Waxaan leenahay mataqaanaa hambalyaanu dhihi doona haddii Ilaahay yiraahdo, waa hambalyaanu leenahay. Soo dhawow musharaxaada, waxaan leenahay rabitaankaada, rabitaankaada, hankaada, aqoontaada, aad rabto inaad ummadaada ugu faa'iidayso, dalkaada aad ugu faa'iidayso, adigana aad karaami iyo sharaf ku hesho, waa wax wanaagsan, waad mudan tahay. Sida ay walaalaha kale u mudan yihiin baad adna u mudan tahay. Waxaan ku leenahay hambalyo, soo dhawow. Caawa halkan waxaan u joognaa inaan hambalyeyno, soo dhaweyno mudanahana ag fadhiya mudane Xamza si maaragtay tartanka uga qayb galo. Waana kugu soo dhaweyneynaa, waana kugu hambalyeyneynaa. Mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad weyn. Madaxweyne qaran waxaa doonan kara nin geesi ah, waxaa doonan kara nin isku kalsoon, waxaa doonan kara nin aqoontiisii aad ay u sarreyso. Marka mudane waa kugu soo dhaweyneynaa, waan kugu hambalyeyneynaa. Tartanku waa badan yahay, laakiin Allah kugu guuleeyay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay madax dhalinyaraha, u baahan tahay madax dhalinyaraha, u baahan tahay nin dhalinyaraha wax soo barta waaye, balse hadduu Baladweyne ku dhashay, meeshaan isku dhashay Kismaayo ilaa Baladweyne, inta u dhexeyda ayuu degan yahay, ayuu degan yahay. Siyaasaddana waxaa u adag, loobina u adag. Bulshada Soomaaliyeed waa inuu loobin ku dhex sameeyo, oo dadka la socona ay loobin ku dhex sameeyaan. Sidaa darteed waa mudan yahay in la doorto, waayo waxna waa yaqaanaa sida haddana loo sheeganaa dowladda Soomaaliyeed meelo yacni muhiima ayuu uga shaqeeyaa. Waxaan ku rajaynaynaa annagoo kula jirna inta gacanteenu gaartana aanu leenahay hala taageero dhalinyarada. Caawe halkan marka haddaan u joogno walaalkeen inaan support garayno, waxa qiimaha leh waxa weeye maamulada dhismaya inay noqdaan kuwo dad aqoonyahana hogaamiyaan, aqoon leh, karti leh, damac dadnimo iyo wadaneed ku jirto. Walaalkeen waxaan filaynaa waa dhigtay kaarkiisa miisku saartay, nin aqoonyahana
oo hadaba maartay shaqo muhiim ah ku jira ee gobolkaas ama deegaankaas la rabo in maamulka laga aloosan doonayo inuu madax noqdo kulayba ee dad badan baa ka qayb gali doona laakiin waxaan rajaynaynaa ama aan aad u rajaynaynaaba dadka gobolada maamuladaas maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada dadka madaxda u noqonay inay noqdaan dad aqoon yahana dad aqoon leh oo awood u leh hadhowdii wax meesha ka dhacay inay qorsheeyaan oo kala qorsheeyaan oo dadka hoggaamiyaan oo aqoontoodu ku xisaabtamaya kelimalihi marka saddexdaas gobol banaadirna wili ma aqaan isagana meesha uu aadi doono marka saddexdaas gobol markii aad samayso for example waxaa laga rabaa inaad darasto marka ugu horeyso waxyaalaha baahidiisa maxalliyada deegaankiisa dadkaas uu kala degan yahay marka hadhowda micnihii waxa weeye bulshada markii ay ka timaado waxaas oo dhan iyo ergooyinka markii meeshay ka yimaadeen marka hadhowda wax probleem ka imaanaya si sahal ba maamulkaadan u toosaa marka waxaanu ku rajaynaynaa inaad xilkaas aad u soo istaagti ninka ugu horeyna noqoto ninka ugu horeyna taageerna inaan noqonaa rabnaa oo mutaqaanaa ninkaas oo codka aan siinaa hadii ilaahay yiraahdo oo markaas si mutaqaanaa saraaxad leh ummadan maartay soomaaliyeed waxaan leenahay maartay inuu ilaahay uu ka dhigo maartay kuwii qalbigood ilaahay isku soo dubo maartay oo wanaag isugu imaado kolay kala gogo iyo maataqaana wax faa'iido noo leeyahay ma leh maartay annagu hala maartay oo hal madaxweyne leh inuu ilaahay nabad ku leensiiyo maartay xamse xaadow doctor xamse xaadow taariikh nololeedkiisa waad dhegaysanayseen waa nin dhallinyaro ah waa nin waxbartay ku dhashay magaalada beledweyne iskoolka hoose dhexa ka bilaabay buundaweyn ilaa iyo heer digri master haysta waxaan leenahay waa kii ay sugaysay bulshada reer hiiraan waxaanu leenahay qofku waxa weeye waa shaqsi ku cusub siyaasadda soomaaliya oon wax eeda iyo waxba yaraatee maantay lagu haystaa una jirin aqoon oo wax ku maamulana leh maantay dadka reer hiiraan waxay u diyaarsan yihiin ay u fadhiyaan gobolka hiiraan inuu laba gobol iyo saddex gobol uu noqdo waxaau iskugu nimid gobolka hiiraan madaxweynaha isku soo sharaxay doctor xaadow waxaan leenahay gobolkaas wax badan ayuu maxay ahayd dadkii uu la socday ama gobollada uu ka haray waxaan rabnaa inaad soo gaarsiisid qolada uu ka haray waxaan rabnaa hiiraan waxay ahaan jirtay sida aqoonyahaniinta iyo dadka ku dhashay ama ku soo barbaaray ee yaqaaniin hiiraan waxay ahaan jirtay central of somalia central of somalia markii la leeyahay madaxweynayaasha dubutaatiyaasha dadkii aqoonyahanadii hore oo u shaqayn jiray dowladihii aan soo marnay ayaa ka imaan jiray oo laga soo dooran jiray waayadan dambe waxaad moodaa in ay ka dib dhacday dadkeedii reer hiiraan ahaa hiiraan qoomiyado badan ayaa dega qoomiyadahaas badan oo dadkii ugu aqoonta badnaa ama ugu waxgaradsanaa ay ku jiraan marti sharafta caawa halkan isugu imaatay inaan wada taageerno musharaxeyna oo aan aad iyo aad ugu hanweynahay inuu shabeellaha dhexe iyo gobolka hiiraan uu wuxuu qaban doono oona ah labada maamul ee hadda koonfurta soomaaliya ka dhiman maadaama gobollada dhexe ay taagan yihiin mudane musharax ku soo dhowow UK annagoo ah haweenka qaranka soomaaliyeed waa ku soo dhoweynaynaa garabkaadaan taagannahay waxaan leenahay ilaahay idankiisa xilkan maantay aad dalbatay oo maaragtay aad isku xil saartay ilaahay hadduu maaragtay kula kulmi ilaahay ha kula garab galo hadduu khayr ku yahay ilaahay ha ku waafajiyo ilaahay idankiis rag badan baa kolley isla soo kaasharaxaya hiiraan iyo maaragtay jawhar kolley waxa weeyaan intii isi soo sharaxda qofkii ku soo baxa waa garab geli doontiin cadyow ama ku cunay ama ku ciideeyaysan dhicin ilaahay idankiisa waxaan leenahay walaale garabkaaga waa idin garab taagannahay dahabkan idin furaynaa waa idin saacidaynaa waan idhaahnaa laakiin maya meel dhexaa ku banjartaan meel dhexaa ku barjamin waxa weeyaan soomaali inaad isku raadisaan soomaali inaad isku keentaan ilaahay idankiis khaasatan adigu insha allahu bidmillaahi kariim marka waxaan leenahay walaal la soo dhowow ilaahay arrintaa kula garab galo hiiraan iyo jawhar mudug iyo galgaduud dhammaan kuwii isqabsada oo soomaali u yeera oo soomaali garab siiya oo ciidankooda iyo waxqabadkooda iyo
iyo mowqifkooda Soomaali ku midowdo oo Soomaali isku raacdo Ilaahay ha ka dhigo Ilaahay idinkiis ragba is qalaafay diinkooda qahaayma qumburi dunida heeriden oo arlada qaribay oo qiiqa iyo ciid arladii waahay qarshe Ilaahay qaadir qura kisa wuxuu ku yiri kuwan is qalaafindi inkooda qahaymeen Xamse waxaan u rajaynayaa khair waxaan u rajaynayaa inuu mintido nabadda ka shaqeeyo dadka reer Hiiraan isku soo dumo Hiiraan reer Hiiraan baa iska leh Hiiraan malaha qolo hibal yiraahdo malaha Hiiraan reer Hiiraan baa iska leh sida Sultan Khalif uu sheegay waa Hiiraan waa ka badan tahay laba gobol Hiiraan interest malaha cid ma taqaana ka dhul weyn malaha maalin walba waxbaana lagu tilmaamaa mar saddex degmooyin baana la siiyaa waana laga cishtaa ilaa waqtigii siyaad baransa uu ku soo jirnay marka hadda waxa waaye waxay u baahan tahay in miisaanka la saaro war maxaa noo haboon xaggeen noogu fiican reer Hiiraan haddaan nahay maxaa nala gudboon inaan sameyno reer Hiiraan dhib ma wataan dagaal ma wataan dulmi ma wataan reer Hiiraan waxay rabaan inay ismaamulaan danahood iyo aayahooda iyaga loo daayo ay ka tashtaan hadday taas helaan waa ku soconaysa walaalkan jecelnahay Dr. Xamse Musharraca Hiiraan aan ku soo dhaweyneyno iyo xildhibaanada la socda cidda soo abaabushay waxaanu leenahay jasaakallaahu khayr waxaa loo baahan yahay in la helo shaqsi ka mira dhali kara waxa la higsanayo waxa la higsanayo shaqsi ka mira dhali kara oo nuxurkeeda dambe iyo meesha ay salka ku hayso shaqsi gara kara ayaa la rabaa haddiiba hoggaan la samaysanayo hoggaanka wuxuu Hiiraan u baahnaa ee aad iyo aad ugu sugaayey maanta uu hayaa haddii eebbe idmane reer Hiiraan waa ku guulaysa doonaan haddii Alla idmo musharraca Hiiraan baan ahay markuu yiri waa asiibay ilbarke waa meeshuu ku dhashay ku soo hana qaaday wax ku soo bartay oo kala gartay jihooyinka oo kala gartay weeyaan waad ku mahadsan tahay soo dhawaa baan ku leenahay caawa Xamse waxa ku hor fadhiya waxa ku hor fadhiya jaaliyadii Soomaaliyeed ee UK Soomaali weyn iyo reer Hiiraan oo ku faraxsan soo dhaweyntaada iyo qabashada xilkaada haddii eebbe idmo ku faraxsan ayaa ku hor fadhiya adiga iyo xildhibaanada kula socdaaba ku soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed ee London ku soo dhawaada ayaanu idin leenahay calaadaha maanta Hiiraan naxmadahna Allah naga qabanno calaadna iyo dhimta Allah naga dulqaado ilaahay oo calaadna naga qaad ilaahay oo nudahan Soomaaliya dhan dhamaan nabadnin ilaahay oo barwaaqo nabadnin madaxweyne cadnaalad baa la yaabaa cadnaalad ummadna Soomaaliyeed waxaa neeqda cadnaalad cadnaalad baa la yaabaa waxaan leeyahay madaxweyne musharrax madaxweyne horta sideedaba madaxweyne ama mas'uuliyadda wax fudud maaha marka insha Allah waxaan ku rajaynayaa inaad noqotid qofkii ku guuleysto oo goboladaasi oo dhibaatada badan ku habsatay qofkii badbaadin lahaa goboladaas waa sugeynay wax badan aan sugeynay inay noqdaan federaalka ay ka soo mid noqdaan ay maamulna sameystaan marka waxaan rajaynayaa waqtigii oo Soomaali ay ka bixi lahayd dhibaatada ayaa la marayaa marka madaxweyne musharrax madaxweynaha waxaan leenahay ku soo dhawow aad aan u faraxsanahay in dhalinyaro aad tahay aqoontaada iyo firfircoonidaada waliba
هذا هو مبالك معناه سود وين يا خاصة معناه هيران كيبتا معناه أنا كسعده هذه معناه كو تاجرسين وأنا قرب استاجنا لنا كسنا كقرب استاجنا لنا أنا يرني مذا كقرب استاجنا لنا محوها جناسي وكقرب استاجنا لنا أكون تحت معناه وكتاجر دنا إن شاء الله وحن ماشي أوجونا إن ده فرنو مشرح مذا حوينه حمزة هذا أنا جو حن لا حمزة هذا وانن رنتي كب سما تبحين كرا ما أنت لبعت الهيران تلا صابتو أو ناتيف وانديجنوس وانن ماشي كده شيء مركب قوات نينك مركو ماشي قانو أيو ما عرفت وحكي قبل كرا تنلبادنا وحوي أكون بروفن أيو ليه هاي سد أحسن أيو حمر جوجي وهذا كوردينيتر أوها إذا ماذا أمسون إذا ماذا حوج ذلك الصوماليات أورنتي هول سهل لنا عن إهين حمزة حمر إذا الله يكر على رأي دياس برضه نيكي ماذا سد أحبل وجوج أيو سد أحسن وجوج أنت أسك قياس قات لكن نينك سوشيال راح أنا جوا سود ويننا سبورتمانشيب مركو حوا نيك عيار في عن كاسان تاجرينا معنى هذا وحوي لو مو بانا سيلفيش نمو يا حاسد نمو انا كوبدا عقته وعيار جري وحوي نينكي ربا انو غوليستو وانو اوغلاده ان لاو غوليستو اي سومالي دنا بدنا تاس متقنا لكن كوبدا عقته عيار جري وغران كرا وحا لو باهن يحي نينكستو مشرح نو يمادو ان ان كو قيمينا مترك اقونتيسا هفنانتيسا كرتيديسا ددني نمديسا دينتيسا اي صومالي نمديسا اذن كو تاغيران لغا ربا مركا تاغيران لغا ربا معنيا وحاوي ان اد او اولا ليسان مشرح مركاسي او اركتان انو بوحين كرو مقياسكي عبدالله هدو اذن شاك او اه عبركي اذن ديبي دينتيسا صومالي نمديسا ددني نمديسا أقول تيسا إن تاس إن أكوقي ميسان أدكو قدان أدو أولا ليسان وحا قف كميدا إنت هاد ليسي قف كميدا وحوشي أغي لوبين إن لو بهان يهي لوبين إذن كأكتنا لغا بلاو إذن كإنا بلاو دين أو أدحت قليسين لوبين الآن وحما صعونا يو تاس كليد نماها لوبين كوا إنو وح قرب صعودا مدعوينها كليسا وحما تريكرو حق دقال كل جيسة وح مكاني كره نك مشرحة هدان لجرب يستاجن إذن هو جرب يستاجا كوفي عنتهين وح أنا تسين يسين ومادة إذن كده بس جدها كجرتها إن عندها وقت المانتان ما فرت وقت المانتان قف كا أتقاضى نيسان مركا تاس ويان وح وإذن هو يمد مشرح حمزة إنه النقض قبل كاس مذحوينه Soomaaliya waxay higsanaysaa higsiga cusub oo 2016 ka higsigaas suuragal ma noqon karo hadii gobolada hadda haray aysan dhismin oo aysan noqonin state members oo ka tir oo ka kamid ah dawladda federaalka kamid ah hadaysan noqonin higsiga 2016 ma gaari karno dawladda Soomaaliya ma gaari karto marka Joyce ka anaga iska leh dawladda Soomaaliya ma lagu haan qabana misuwala shaqeyna oo dhulkeena ayaan intaan dhisano maamul u sameysano ayaan dawladda minbar ka noqona waxaan u maleynaa jawaabta inay cadahay laakiin adiga aan idinka rabeynaa dhahdaan dhulkeena waa dhisaneyna ama dawladda Soomaaliya lagu haa qabaneyna in reer hiiraan ay wax dhistaan iyagay ka gooda waxaan boogaadinaya dadaalada cusub ee xawliga ku socdo ee isugu urursanayo gobolka Hiiraan dadaalada Muqdisho ka socdo ee baraaruga ah ee lagu baraarugay in la daahay si looga mid noqdo dawladda federaalka ah taas aad iyo aad u boogaadinaya oo aan u dhirigelinaya waana ku faraxsanahay in hadda reer Hiiraan ay isugu tagaan magaalada Beledweyne oo ay ayuhooda ka tasho doonaan reer Hiiraan ka jooga dhulki jooga waxaan faraya fariin waxaan u diraya fariin fariintayda waxay tahay waxaad isku duubni ku weysaan oo aad midnimo ku weysaan kuma helaysaan goor gooni iyo gruub gruub iyo kooxaysi kuma helaysaan
waxaad ku weysaan Soomaali weyn ku dhex jirkeeda iyo raacida nidaamka dawladda u dhagsana iyadana kuma gaareysaan horumar marka waxaa laga rabaa dadka reer Hiiraan in si dhaba intay u tashtaan ayuhooda ka tashtaan ay go'aansadaan haday laba noqonayaan haday hal noqonayaan haday ku darsanayaan gobolada kale ee jaarka la ah sida Shabeelada dhexe talada iyaga ay ka go'daa waanu ku boorineynaa aniga waxa aan musharax u ahay waa aragtida ka soo baxdo fadhiyadaas reer Hiiraan ay qabaan ka soo baxda ayaan musharax ku ahay kaas aan waxaan ku noqon doonaa musharax reer Hiiraan aan ku noqon doonaa kaas aan waxaan ku noqon doonaa inaan doono musharaxnimada haday go'aansadaan in lagu daro Shabeelada dhexe kaas aan ku noqon doonaa mahor een mahor boodi karno iyaga go'aanka iska leh go'aanka musharax malahan xamza malahan musharax kale oo imaad doona malahan go'aanka waxaa iska leh wax garadka hoggaamiyaha dhaqameedyada deegaanadaas reer Hiiraan iyaga ayuhooda iska leh iyagoo ayuhooda gacanta ugu jira dawladda Soomaaliya dawladda federaalka signalkaas way siisay marar badan ayay dhahday tashta go'aan gaara ayihiina ka tashta dawladda Soomaaliya maamul goboleed iyada ay gacanta ku dhistay ma jiro oo maamul goboleedyada hadda dhismay aad arkaysaan dawladda waxay un siisay framework laakiin bulshada iyada tashatay iyada usu timid iyada go'aansatay waxa ay dhisanayso Hiiraana kama duwana goboladii kale ama maamul goboladii hore loo soo dhisay kama duwana qurba joogta walaalahay ay maanta iyo hor joogto iyagana waxaan ka codsanayaa inaad dadkaas guidance siisan adinka maskax fayow leh adinka exposure ummada kala kala duwan oo isla dhaqmaya arkay adinka waaya aragnimo leh inaad waaya aragnimadiina ugu faa'iideysaan oo aad la hadashaan oo aad tagtaan oo aad booqataan oo aad ka qayb qaadataan processka because siduu xildhibaan Saciid sheegay processkan federalismka dawladda Soomaaliya waa ku cusub yahay experts uma haysano ma naqaano doorashooyinka iyo qaabka u dhacayaan iyo qaabka systemku u shaqeynayo ma naqaano waxaa exposure kaas leh dadkiina qurbaha jooga ayaa exposure kaas leh inaad walaalihiin gacan u fidisaan oo aad maxal dhihi jiray dhahdaan habkaana wanaagsan collective-ka wanaagsan wadajirka wanaagsan system-yada dawliga ah ee federalism-ka sidaan ayuu u shaqeeyaa inaad dhahdaan adinkaan idinka codsanaynaa adinkaan idin weydiisanaynaa waxaa ii raacsan inaan idin sharaxo qof musharax ah maxal dhihi jiray doonaya inuu hoggaamiyo qowmiyad meel degan gobollo meel degan inuu hoggaamiyo doonaayo muxuu rabaa inuu ku hoggaamiyo taas kulay su'aal maskaxdiinna ku jirta waaye oo haddii aad fursad u heli lahayd inaad weydiin lahayd in musharax kasta aniga musharax ahaan waxaan marka hore xoogga saari doonaa haddii Ilaahay talada igu simo waxaan xoogga saari doonaa maamul ku dhisan tala wadaag maamul ku dhisan inclusive oo dadka dhan ku wada jiraan maamul aanan qoqobnaan ogoleen nambarka xigo waxaan xoogga saari doonaa in la helo nabadgelyo haddaan nabadgelyo la helin meel aan nabadgelyo lahayn nolol ma jirto sidaa awgeed nabadgelyada waxay noqon doontaa priority si khaas ah aan ugu fikirayo noqon doontaa maxalli jir waa lis weydii karaa hawse ku sameynaysaa waxaa lagu sameyn karaa in bulshada la empower gareeyo bulshada inay fahanto waxaan inay iyada leedahay dawladnimada inay leedahay in eex aysan jirin hadday eex jirto oo qofka uu aaminsan yahay in eex laga geli doono ma taageerayo maamulkaaga si kastoo aad isugu daydid ma taageeri karo marka nabadgelyada waxay noqon doontaa priority number 2 iyo iyada number 1 laakiin waxay noqon doontaa priority number 2 iyo number 3 waxaan xoogga saari doonaa in cadaalad la helo kursiga hal qof ka badan ma deeqo laakiin waxaana wada deeqa waa cadaaladda haddaan cadaalad la helin horumar ma gaari karno haddaan cadaalad la helin nabad ma gaari karno development ma dhici karo haddaan cadaalad la helin ummadeena jahliga kama bixi karaan gaajada kama bixi karno marka number 3 waxaa ii ah in cadaalad waarta just cadaalad one time or temporary ma ahane cadaalad waarta in la helo qofka markuu aaminsan yahay kursiga aad ku fadhiisid inaadan ku dulmaynin
wuxuu ku taageerayaa laakiin kursiga hadii lagu dulmo kursigaad naciisa waxaad garan kartaa dawladihii naga baabacay waxyaabaha dadka qaad shacabka iyo dawladda iska horkeenay waxay kamid ahayd in cadaalad darad umada ay tabatay taas waxay ahayd boolisigeyga briefingka ah Soomaaliya inta aan ku dhex jiray oo aan dhex joogay labada sano ama saddexda sano la soo dhaafay inta aan ku dhex jiray wax khibrada aan ka qaatay ayaa jiro khibrada aan ka qaatay waxaa kamid ah for example hadii ciidamada aanan la siinin lacag ku filan oo ay ku kaaftoomi karaan hadaanan la siinin amni lama sugi karo qof gaajaysan amni ma sugi karo qof gaajaysan aayihiisa kama tashakaro waxaan emphasis xoog leh saari doonaa hadii rabbi idmo in nabadgelyada ay noqoto meesha udubdhaxaadka u ah horumarka reer Hiiraan horumarka hoggaanka aan doonayo inaan hormuudka ka noqdo waxaan u taaganahay samata bixinta reer Hiiraan waxaan u taaganahay samata bixinta Soomaaliya u taaganahay hadaanan u qalmin waxaad mudantiin inaad gacantay qabataan oo dhahdaan hey wait a minute ma ku taageerayno uma qalantid bliis umada ka fariiso hadaan u qalmana waxaan xaq idinkugu leeyahay inaad igu gacan siisaan inaad bulshadii aad ka gadaan oo aad la xiriirtaan oo aad maxal dhihi jiray aad on behalf of my candidacy aad lobin ku samaysaan xamse aad xadduu ku soo dhawo waxaan u malaynayaa nin ka bixi kara xilkaas inaad noqonaysid marka ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dhigakii waddankiisa wax u qabto dadka reer Hiiraan dhibaatada iyo problemka haysana ilaahay ninkii ka bixiyo oo loo soo diray sanadkan inuu noqdo 2015 inuu ilaahay ka dhigo ilaahay kaa rajaynaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh